daawada yaal qaybtana waa qaybtii labaad wararkii warbixin idin cadmaasiyad warfadhi media gaanka gan caalamka dhan daawajana iyo 3/2/2019 waa maalin khamiis ah daawadasha qiimaha leh birina hadii ilaahay idmo barnaamijku waa falanqeyn iyo aanu ku eegi doono dhinaca Soomaalida iyo sida ay Soomaalida dhagaxyaha kala duwan ee bulshada ee Soomaaliyeed haday tahay madaxda dawladaha siyaasadda ku haya iyo kuwa dhaqaalaha culumada iyo doorar kasta iyo garacsato cid walba doorkay leedahay Britoole inaynu runtii aanu wacyigelin xoogan sameyno sidoo kale aanu ka warano caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay madaxdooyinka caalamka iyo xiyaala ka soo jiijiile adiga iyo aragtidaada iyo cidaad si gaar ah u hadlaso macluumaadka Soomaaliyeed baad wax ugu baaqaysaa oo rabtaa inay doorkoodi waxyaala aad aaminsan tahay in loo baahan yahay ka hadlaan aad ugu baaqaysaa ma madaxda Soomaaliyeed haday yihiin kuwa heer qaran iyo kuwa heer gobolba baad u sheegaysaa in ay isku yimaadaan oo maanta samad bixiyaan dadka Soomaaliyeed dadka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanada kale wadamada kale ee u cun duuban maxaad kula tali lahayd inta ay Soomaali galbeed haday tahay in kuwa Kenya ku dhaqan ee dalkaasi Kenya ee meersadeen maxaad u sheegi lahayd waa maxay aragtidaada arintaas ku saabsan sideeba qalbiga Soomaalida looga mideey kara sideebayna Soomaalidu isku kaasho kartaa marxadaha adagna ayna uga soo banbaani karna waa ra'yi ururin iyo waliba fikirkaaga waxaad si toos ah ula hadli kartaa hoggaamiyaha adigu aad doonto adoo haba yaraatay hadalkaagu noqon doono hadal xikmadaysan wanaagsan isla markaana kooban haba yaraatay isan ku jirin wax markaasi unfi ah laakiin dalil toosin ah ayaa ku jiri karta sidoo kale macluumaad ayaad keenay karta tala ayaad keenay karta tusaale ayaad keenay karta ganacsatada ayaad la hadli karta Soomaaliyeed doorarka iyo waxyaalaha uga baahanta aqoonyanka xataa warbaahinta la hadli karta daawadasha qiimaha leh aan ku bilaabo qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in uu qabqabtay qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo dhinaca ciidamada qalabka sida ee dalkaasi gaar ahaan ciidanka cirka dawladda dalkaasi ayaa xeerarinteeda ama dacwad ogaha guud ee qaranka dalka Turkiga ayaa soo saaray qaraar ay ku qoran yihiin 63 saraakiil badankoodu ah kuwa duuliyaal ah ama pilots waxa loo yaqaan waa kuwa diyaaradaha kiciya diyaaradaha waliba u badan baa leeyahay diyaaradaha militaryga walow ay jiraan baa leeyahay qaar kooban oo ku markaasi waxa la yiri ku dhex jira baa la yiri diyaaradaha aan ahayn kuwa military ee loo yaqaan kuwa ganacsiga waxaana la sheegay in kooxahan wali ay jiraan baa la yiri xidid badan oo kooxda la yiraahdo dhaqdhaqaaq la mamnuucay Feto ee wadaadka la yiraahdo Fatihullah Gulen ee magaalada la yiraahdo Salisbury ee gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka ku sugan uu ka dameeyo wararku waxa ay sheegayaan in dadkan haatan loo taxaabay jeelka qaar kalena la doonayo waxaana la sheegay in arintan la ogaaday qaab sirdoon oo militaryga dhexdiisa ka jira ayadoo ay muuqato ayaa la leeyahay in ay wali jiraan habacsanaan ku dhex jirta militaryga dawladda dalkaasi Turkiga dawladda Turkigu waxa ay hardan xoogan kula jirtaa isla markaana ay doonaysaa inay xuduudada u saarto wax loo maleeyo qaran ka dhexdhisna oo wadaadka la yiraahdo Fatihullah Gulen uu ku haystay curaad qayb badan oo kamid ah kabayaasha dhaqaalaha kuwa militaryga maxkamadaha booliska sirdoonka iyo waliba laama kale kadibna uu fashilmay weerar dhinaca afganbi military ah oo la doonayay in madaxweyne Erdogan lagu qaarajiyo bishii July 15-kii sanadkii 2016 markaas waa uu dhicisoobay qorshahaasi hase yeeshee waxaa tan iyo intii markaas ka dambeysay kumanaan iyo kumanaan qof xilka laga qaaday iyadoo kuwa kalena jeelka loo taxaabay halka kuwa kalena ay baxsadeen oo dalalka dariska qaar ahaan Jarmalka iyo dalka Greece ay u carareen kuwaas oo ahaa kuwa qaybta ka ahaa hawlgalkaasi inkastoo saraakiil sarsare ay arintaasi ka badbaadeen haddana wali waxaa soconaya shaki ah in ciidanka military ee dalkaasi lagu dhex jiro inta badanna waxaa arintaasi lagu eedeeyaa in ay la kulayeen dalasha sheeye oo uusan Turkiga wali uusan magac dhabin sababo la xiriira in uusan wali ka falxalan wax loo maleenayo arintii dhinaca militaryga gudiisa ka jirtay ama tuunkii jiray halka nagala socotaan waa Warfadhi Media Saudi Arabia dawladdeedu waxay ku dhawaaqday in ay soo afjartay ololihii iyo dagaalkii ka dhanka ahaa qabqabashada dadka loonsaday hantida qaranka oo ay sheegtay in haatan loo maara helay wakaaladda wararka ee dalka Saudi Arabia ee SPA Saudi News Agency la yiraahdo ayaa soo xiganaysa baa la yiri amirka sharfan baa la yiri ay ah dhaxal sugah isla markaana ah baa la yiri wasiirka gaashaandhiga aana madaxweynaha golaha wasiirada sidoo kalena ah ayaa la yiri ninka markaasi sida dadban dalka u maamula ayaa waxaa lagu sheegay qoraal uu soo saaray in haatan la soo gabagabeeyay
oo soo afjaray waxa la yiri kadib markii dad badan laga soo dhiciyay lacag la xadliba leedii oo ay dhunsadeen 400 bilyan oo riyalka Saudi Arabia ayaa laga soo dhiciyay baa leedii dadkaasi oo dhiganta baa leedii 107 bilyan oo dollarka Mareykanka tan iyo intii la bilaabay baa leedii dhamaadkii sanadkii 2017 bishii November 2017 ololaha ka dhanka dadka lacagta dhunsaday waxaana la yiri 380 ruux oo maal qabeenno aha ayaa loo yeeray qarkoodna waxaa lagu xukumay ayaa la yiri in ay yihiin baa la yiri kuwa dadka iyo hantida dalka dhacay 203 kamida waa la sii daayay halka 87 ruuxna kamidana laga dhigay wax ayagu safartay iyo wax lagu qaaday dambiyadoodii baa lagu yiri warka qoraalka waxaan weydiistay ayuu yiri aniga ah amir maxamed bin salmaan bin abdul aziz boqorka dalka mudane sharafane baa la yiri amir salmaan inuu ii ogolaado inaan ku dhawaaqo inaan soo afjaray ololihii ka dhankahaa ayaa la imisiq maasiq sida daraadeed waxaan rajaynayaa in arintaas hadar uu noqday ayaa la bog xidhmay waxaana horay ugu sii dhaqaaqi doonaa arrimaha kale iyo loolamada kale ee inay sugay arintan ayaa ka tarjumaysa in haatan uu doonayo in uu iska yareeyo furmaha dhinaca sabta ee sida dadka ugu furan MPS ayadoo dad badan oo qoyskiisa ah oo ay ka mid yihiin ku ehelada dhaw ah oo horay ugu la diray qatiyatan samarkana oo ku xulxiray hotel ku yaala magaalada Riyadh tii waxaan haatan ay u muuqataa in arintaas sida uu sheegayo uu soo afgooyay halka naga la socotaan war fadhi media madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ku wiirsaday xubnaha dhinaca sirdoonka qaranka asagoo ka jawaabay warbixintii ay daraad ay siiyeen aqalka Congresska aqalka Senate-ka dalkaasi Mareykanka gaar ahaan lamaha dhinaca sirdoonku ay uga xugurameen aqalada Mareykanka halka ay maraso xaaladda Mareykanku la tacaalayay dunida iyo gaar ahaan meelaha Mareykanku uu ka warwarsan yahay in ay kaga soo fataan waxyaalo danihiisa ka dhana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu ku soo qoray in aysan waxba adduunkaba kala socon sirdoonka qaranka ee dalkiisa iyo madaxdiisa wuxuu yiri waa in la iska jiraa ayuu yiri waxyaalaha ay haatan ay sameerayaan ama ay sheegayaan buuri waxa sirdoonku waa inaad aad iyo aad soo uga feejignaataan buuri Iran waxba kama ogdin buuri waxaad u baahan tihiin buuri in aad ku noqotaan buuri waxbarashada iyo dugsiyada isla markaana aad si wacan u soo dhistaan buuri naftiina waayo koox ugma batiidin buuri waa hadalkii ugu adkaaya loo isticmaalo hay'adaha dhinaca sirdoonka qaranka dalka Mareykanka oo ah kuwa go'aamiya jihada dhinaca siyaasadda amniga iyo go'aamada uu Mareykanku uu sameeyo karo kolka ay timaado arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha waxyaalaha ku soo wajahan waxaana ay tan cirka ku sii shareereysaa wada shaqaynta lamaha amniga iyo madaxweynaha oo in badan calaamad su'aal weyn ay saarneyd dadka Mareykanka ayaa aad iyo aad u aaminsan lamaha amniga qaranka haday tahay hay'adda arrimaha gudaha ka shaqeysa FBI-da iyo haday tahay hay'adda la yiraahdo National Intelligence iyo tan kale ee ah iyadu tan arrimaha dibadda ee CIA-da la yiraahdo saddexda hay'adood oo inta badan ayagu iska kaashada isku celinta iyo ilaalinta amniga qaranka ayaa haatan madaxweynaha ay u muuqdaan kuwa kale xiriir furtay madaxweynuhuna wuxuu ku eedeeyay inay yihiin kuwa wax matarayaala aan wax badan ogeyn wuxuuna sheegay in Iran markii uu yimid jagada ama uu madaxweynaha noqday ay adduunka iyo gobolkaba qasasay wuxuu yiri gobolka bariga dhexe wuxuu ahaa mid Iran ay cudhaar ku haysato isla markaana intii aan madaxweynaha yimid wuxuu yiri buuqii Iran wuu isbedelay isla markaana arrintii way soo yaraana saa buuri waxaan sidoo kale faraha ka qaaday buuri inaan dhameeyo buuri wax mataranimo heshiiskii wax mataranimada ahaa ee Iran ay samaysay ayuu yiri Mr. Trump waxa uu markaas ku andacooday isla markaana si weyn ugu andacaysan yahay in uusan jooji doonin dagaalka uu kula jiro Iran wuxuuna sheegay in gobolka oo dhan uu isku bedelay lahaa mid nuclear loo tartamo hadii uusan Iran hangol faraar leh kaga qaban ayuu yiri bariga dhexe dawadeel arintan inta badan khilaafkan waa khilaaf aan caadi ahayn marka la eego siyaasadda Mareykanka iyo dhaqanka Mareykanka lagu yaqaanay alaabana waa arin marka ay timaadaba runtii ay dad wada isweydii karaan halka ay ku dhameey karto warbaahinta Mareykanka aad iyo aad bay arintaas u qaada dhigaysaa waxaana ku tilmaamayaan inay tanu horseedi karto in uu yaani maaratay uu baylaha noqdo amniga qaranka Mareykanka hadii madaxweynaha iyo gudiga amniga qaranka Mareykanka ay wada shaqeeyaan waayaan isla markaana madaxweynuhu waa ka bixiya amarrada waxyaalaha ay tahay marka ay nimankan xogta keenaan asagu waa ka bixiya in laga hawlgalo
arrimahaasi oo dhaqaale loo ansixiyo oo ama talaabooyin laga qaado leeyahay waxay u muuqataa inuu wada fursan yahay arinta qoyiga Kuuriya waxa ku tilmaamay inay wanaagsan tahay salaakan wax nugul yara oo cabsi laga qabaysan aysan jirin laga kana been sheegayaan xubnahanu ayuu farta ku fiiqaya aan ku siqna wararka iyo waxna dhin cadmaasiyada warbaahinta leeyahay ama wakaaladda wararka leeyahay Rogers ayaa waxa ay soo xiginaysaa saraakiil kamid ahaa sirdoonka hore ee dalkaasi Mareykanka kuwaas oo tibaaxay in dawladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay sameysatay qorshe muddo 2 sanadood ka hor ama 3 sanadood ka hor u shaqeynayay oo ay ku jabsanayay isla markaana ku dhageysanayay dadka wata taleefannada iPhone ka loo yaqaan ama shirkadda iPhone ka gaar ahaan madax gaar ah iyo dad gaar ah oo ibeegsanayay koox markaasi ka shaqeynaysay amniga qaranka dalka Mareykanka isla markaana ahaa basaasiin kolki damana uu ka dhamaaday shaqadii heshiiska ahayd ayaa waxa ay shaqo la bilaabeen ba leeyahay waxa dawladda isku taga Imaaraadka Carabtu waxay u sameysatay inay dadka ay doonayso telefoonadooda gaar ahaan kuwa telefoonka iPhone ka sita ay dhageysato oo ay xatooyo ku sameeyso waxa la sheegay in barnaamij gaar ah oo ay iibsatay oo loogu yeero Karma uu ahaa iyada qorshe la doonayay in loo isticmaalo waxa loo yaqaano internetka dhinac hubahan ayada oo lagu dhageystay ba leeyahay madax ay ka mid yihiin amirka dalkaasi Qatar amir Xamed oo la sheegay in ay aad u dhageystay sidoo kale waxa la sheegay in xubno u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda insaanka lagu dhageystay halka dad la sheegay inay ku sugan yihiin dalka Yemen lagu dhageystay iyo dad xataa ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxa la sheegay in qorshahan ama barnaamijkan uu ahaa mid aad u khatar badan isla markaana waxa kaliya qofka looga baahnaa ay tahay in aad hesho lambarkiisa iyo in aad hesho email ama aad hesho email address-kiisa waxaana dhamaan helaysaa meesha uu qofku ku sugan yahay dhamaan waxa loo yaqaan fariimo qoraaleedka uu dirayo iyo waliba dhaqdhaqaaqiisa kale uu sameynayo ayada oo uu mar walba ku soo baxayba leeyahay location-ka uu joogo koodka gaarka ah ee la isticmaalayay ayaa waxa lagu magacaabaa in magacyo loo jiray Project Raven waxaana la sheegay in kaas hore ay u tijaabiyeen hore u isticmaaleen sirdoonka dalka Mareykanka waxaase markii dambe waxa la yiri waxba kama jiraan ka dhigay kadib markii shirkadda iPhone-nada soo saartay Apple ay horumarisay ayaa la yiri amaanka dhinaca telefoonada iyo macaabiishiida oo ay soo saartay ayaa la yiri qorshaha cusub ay ku dhalin rogtay ama ay ku horumarisay si xoogan software-ka ama barnaamijkeeda dhinaca badbaadinta oo loo yaqaan INC INC markii lagu shubay ayaa la sheegay 2017 in qorshahaas uu noqday mid wax matar ah markana ay yaraatay ayaa la yiri galangalkii ay Imaaraadka Carabtu ku lahaayeen dalalka Qatar Yemen iyo dalal kale oo aan la arabaabin waxaana la sheegay in uu ahaa mid aad iyo aad u khatar badan oo ay kula socon kariyeen dhamaan barnaamijkaasi hase yeeshee barnaamijka ayaa ku fashilmay ba leeyahay in telefoonka Android la yiraahdo ama Galaxy-ka hadba Soomaalidu iyo Samsung hadba kaadu taqaan uu waxba ka tari kar waayay ama uu noqo waayay mid markaasi kharbuda waxaana la sheegay in ay taasi noqotay ayaa la yiri mid ay ku guldareysteen waxaase la yiri hay'adasi waxay ku bixisay lacag aad badan xubnaha haatan la shaqeeyay jiray Mareykanka ha ayaa warbaahinta Rogers warkaasi u sheegay waxaana sheegeen in ay ayagu markii barnaamijku u fashilmay ama uu guldareystay ay faraha ka qaadeen midowga Yurub ayaa waxa uu ka digay in ay noqon doonto masiibo ku dhacda dalkaasi Britain hadii qorshaha ay marba ay wax ka bedelaan wax madaxda midowga Yurub ayaa wacad ku maray inaysan wax wada hadal la furi doonin dalka Britain isla markaana aan waxba laga bedeli kareynin qorshihii hore loogu heshiyay gudoomiyaha golaha midowga Yurub oo la yiraahdo Donald Tusk ayaa waxa uu yiri ka bixitaanka ama kala gurista buuri Britain iyo EU ma aha buuri mid u furan in dib looga wada hadlo ama dib looga wada xaajoodo wuxuu yiri shalay waxaan ogaaday ama ay cadaatay buuri waxa aysan Britain doonaynin laakiin wali waxaan la yaabanahay buuri oo ay kala cadaala Britain waxay doonaysaa ayuu sweetie intoo kale waxa uu sheegay in ninka u qaabarsan qaranka midowga Yurub ee EU ama ergiga u qaabarsan dhinaca wada hadalada ninka leeyahay Michael Perry in uu ku adkaysanayo in 27-ka dal ee ku haray EU ay tahay inaysan ugaba soo kicin qorshaha halka loo yaqaan qorshaha loo yaqaan xadimada ama halka almataabtaanka ee ah waqooyiga Ireland iyo xuduudeeda sida ay noqon doonto wuxuuna ugu baaqay 27-ka dal in aysan wax asxaana hadirta Britain u sameynin si aysan arintu aysan u sii waara sidoo kalena madaxa asaguna guud ee ururka midowga Yurub Jane Claire Juncker ayaa asaguna waxa uu qodob u jeediyay baarlamaanka midowga Yurub oo dhan wuxuuna yiri waxa muuqata ayuu yiri in ay Britain haatan ay u muuqato inay doonayso in ay si wuxuu yiri hablaana ama habqana ay uga baxdo ayuu yiri midowga waxaana taas noqon kartaa ayuu yiri mid dhibaatadii iyo maalmihii madoobaa ee taariikhda xumaa ku celiya wuxuu jasiirada Ireland
kaasoo markaasi inagu dhali kara ayuu xaalad kale oo isku beddeli karta mid amaan wuxuuna sheegay in arintu ay aad u khatar badan tahay Britain ayaa haatan waxay gabadha haweeneeda madaxa ka ay doonaysa ama ay doonaysa in ay dib ugu la xajiyo qorshahaasi qodobka ugu dambeeyayna Sultan Abdullah Sultan Ahmed Shah ayaa loo laga dhigay Sultaanka ama boqorka dalkaasi Mareeshiya asaga oo noqon doona boqorkii 16aad ee boqortooyada dalkaasi Mareeshiya boqorkan 19 jirka ah ayaa oo xidnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ee qaranka dalkaasi ayaa waxa uu lagu dhaariyay xarunta qaranka ama halka madaxtooyada boqortooyada National Palace ee magaalada Kuala Lumpur ayada oo ay ka soo qayb galeen qaacutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida kadib markii Sultan Muhammad Kiib tobnaad uu jagadaasi iska caslay ama uu ka degay sababo aan aad loogu sheegin warbaahinta xaaskiisa Tunku Asisa Amina Maimuna ayaa garab taagnayd isla markaana ayada oo markaasi si weyn u xijaaban ka garab muuqatay isla markaana waxa loo riday madaafiic loogu dabaldegayo boqorka sidoo kalena waxa boqorka loo sameeyay salaan sharaf ayadoo boqortooyada loo yaqaan Yan Di Batun Agong uu noqon doono boqorka markaasi 16aad ee Laylaya. Boqorkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka bartamaha ee dalkaasi Mareeshiya ee leeyahay Banhank waxaana uu ku soo beegmay ayadoo madaxtinimada dhinaca ra'iisul wasaaraha ama laanta fulinta uu hayo Mahathir Mohamed oo asagana bishii May loo dhaariyay madaxtinimada. Waxa uu sheegay in uu wax badan ka bedeli doono habka ay haatan dawladdu u socoto isla markaana waxa la filayaa inuu ku soo beegmo ayadoo isbeddelka xoogan ee qaranka uu Mr. Mahathir asag laftiisa uu doonayo in wax badan ama mashruuc badan la bedelo. Boqorku waa horta waa ninka ugu sareeya dawladda inaan arintan fahanno waaye dalkaasi Mareeshiya waa boqorka ugu sareeya ee dawladda sidoo kalena waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee gud wuxuu sidoo kale indha-indheeyaa ama uu ka tala bixiyaa magacaabista golaha wasiirada ee uu magacaabo ra'iisul wasaaro hase yeeshee Mahathir Mohamed ayaa war qoraal soo saaray ku soo dhaweeyay boqorka cusub wuxuuna ku tilmaamay in ay la shaqeeyaan doonaan boqorka iyo boqortooyada oo uu yiri waxay noqon doontaa mid qaranka dalkaasi ku rida dhabe kale oo muujiya inay kul kale quwadeenno ayuu ama awoodeenno qarankeena Mareeshiya dawadaasha qiimaha leh faafinta wararka warbixinta dhinaca dunyada waxa geyna talooyin iyo waliba tusaalooyin fiican haddii aad haysid oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xaaladda siyaasadeed deegaanka Soomaali Galbeed tan siyaasadeed ee Kenya waqooyiga Kenya iyo Soomaalida laakiin arrimaha Soomaalida waa iyo waliba sida isugu soo dhaweeyo karo dhamaan dhinacyada Soomaaliyeed Djibouti lefteeda waa kuwi oo ku soo dhaweeyayna waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ba iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aynu isku soo dhaweeyno isla markaana aan talooyin isugu soo dhaweeyno madaxda loo jeediyo dadka ganacsatada Soomaalida iyo waliba dadka wax galka ah culimada cid walba amaanal